hogamiyaha xisbiga mucaaradka wadani xirsi cali xaaji xasan oo warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa markii ugu horeysay waxa uu si adag uga hadlay hadalla ka soo yeeray wasiirka howlaha guud ee guriyeynta cali xasan maxamed cali marreexaan uu ku eedeeyey wasiirkii hore ee madaxtooyada waqti xaadirkana ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka wadani inuu kaga tegay adduun lacageed oo gaadhaya $5 milyan oo deyn ah waxaanu sheegay xirsi cali xaaji xasan inaanu isagu waxbaba ku wareejinayn wasiirka howlaha guud balse uu kala wareegay wasiirka madaxtooyada maxamuud xaashi cabdi isagoo ka hadlaya arrintanina waxaa ka mid ahaa hadalladiisii guud iyo wadooyinka laga tegay sidii nin baa i weydiiyey kolay shalay telefoonka igu weydiiyey habeen horeba kasoo socday waxaan ku ridi anigu horta wasiirka ismaanaan arag waxmaanaan la kala wareegin wasiirka madaxtooyadan ku wareejiyey ha yeeshee waxaan ku wareejiyey wadada ceer gaabana may ahayn wadooyinka oo dhan bay ahayd wadooyinkana dalka wax ka soconaya ilaa 12 wadaa soconaya markaa 12 wado ayaa wax soconaya iyo wax dhammaaday ahaa oo dalka oo dhan in daamur badan la iibiyo dib loo iibiyey baa lay sheegay warbal waxa inta isleedihiin xilsi wax ka sheega bal daamurku yidku kala goynay anigu waxaan danaynayaa weli danaynayaa in wadadu waa lagasigaygii waa lagasi madaxweynaha waa lagasi qaranka waa lagasi ummaddu wada leedahay lagasi markan waa dhaxal anigu waa waxaan ku soo tabcaya waxaan jecelay inuu guuleysto waxaa muhiim ah runtii aan doonayo taana inaan ka brief gareeyo baystayn haddii laygu helo anigu baystayn haddii laygu helo anaa jeelka iskiiniya ninka la yaahdo waxa meesha la yaahdo wadooyinkana inta la baadho aniga cali waxba lay sheegay anigu ku tarugteenkaanan aqoon waxa lay sheegay daamurkii aan keenay ayaa la iibiyey daamurkii wuu dul yaallay wadada dhammaystiran kii wadada dhammaystirayay wuu dul yaallay in daamur badan la iibiyo dib loo iibiyey baa lay sheegay warbal waxa inta isleedihiin xilsi wax ka sheega bal daamurku yidku kala goynay anigu waxaan danaynayaa weli danaynayaa in wadadu waa lagasigaygii waa lagasi madaxweynaha waa lagasi qaranka waa lagasi ummaddu wada leedahay lagasi markan waa dhaxal anigu waxaan ku soo tabcaya waxaan jecelay inuu guuleysto sidoo kale xirsi cali xaaji xasan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka wadani waxa uu xukuumadda si adag ugu dhaliilay shirar duceedyo ay ka wado magaalada burco iyadoo lagu jiro buu yidhi dhibaato abaareed waxaanu sheegay inaan wakhtigan tartan ulin balse lagu jiro gurmad abaareed isagoo ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii ku dhaliilaya runtii qola xukuumadda shalayta ku shirinaysay burco ku shirinaysa iyadoo dhibta noocaa soo jirto waayeel ku shirinaysay oo aan arkay saxaafadda qaarkoodna lahaa reer fulan baa la shiriyey reer fulan baa la qabsaday war maanta dadka inaynu gurmanno oo baahidooda adres karayna baa maanta loo baahan yahay maanta tartanku maanta ma yaallo maanta tartanku ma yaallo gurmad baa yaal gurmadka abaaraha yaal odayaal haddaad u yeedho dhiban oo dhibtaasu haysato tiraahdo kaalay oo hawshan la qabta waxa weeye waxa laga yaabada inay xishood iyo ixtiraam wixii ay sameynayay aanay kolleyba hadal qadaf la odhan waana ku mahadsan yihiin hadalladooda iyo waayeelku wax garadka waxay ku hadleen bay ku mahadsan yihiin laakiinse waxaan leeyahay maanta tartan ma yaalle maanta gurmad baa yaal dadka inuu gurmanaynaa dadka inagoo isku duuban oo aan kala lahayn dowlad iyo shicib kala lahayn oo mucaarad iyo maxaafid kala lahayn baynu dadka u gurmanaynaa maanta inuu dadka u gurmano ee ka saaro barwaaqada inuu tartami doonaa nin walooba waa wixii kaaga soo baxa oo aynu tartamaynaa burco iyo lagu tartamaya burco keliya burco iyo somaliland oo dhan baa lagu tartamaya burcana haddii alla ka dhigo ninkii igaga badinaya maalintaasuu iman doonaa insha allahu tacaala ninka maalintaa igaga badinaya uu iman doonaa insha allahu tacala kalsooni baan isku qabaa boqolkiiba boqola sidoo kale xirsi cali xaaji xasan ayaa ka hadlay hadallo ka soo yeedhay duqii hore ee caasimadda soomaaliya ee muqdisho maxamed nuur tarsan oo sheegay inay xirsi kulamo ay wada yeesheen ay kaga wada hadleen in soomaaliya mar kale midowdo nin reer xamar oo yidhi ninka la yidhaahdo tarsan ee meyrka ahaan jiray oo malay iminka laygu yidhi musharax buu soomaali weyn u yahay ayaa waxaa lay sheegay inuu kaga hadlay saxaafaddana runtii maan wada dhegaysan inkoo markaa uu leeyahay xirsi baa ahaa ninkan wada bilownay wada hadalka oo waxaanu isla ogolayn soomaali weyn waa beenti wax soomaali weyn aanu isla ogolay soomaali weyn iyagu de soomaali weyn bay wateen anaan soomaaliland iyo madax banaaneedan wadan aniga tarsana gaar maanaan kulmin waxa la weydiin karaa wafdi baan isku arki jiray aniga tarsan wax xidhiir gaar nagama dhexan jirin manaanaan kulmin qorshena maanaan wada gelin wafdigii aanu wada ahayn waxaa ka mid ahaa wasiirkii khaarijiga oo markaa isagu noobaha hogaano ahaa maxay cabdillahi waxaa ka mid ahaa baashi oo iminka ah ambasadorka imaaraadka ahaa saddex baan anagu ahayn iyaguna shan bay ahaayeen waa run hadduu yidhaahdo kulankii ugu horreeyey baan ka qayb galay oo qayb ka ahaa oo raggii kulanka ku jiray buu ahaa waa run kulankuna waa preparationka wadahadallada markii la diyaarinayey iyo shirkii london kulanki tegistiisii markii laga wada hadlayey ayaa kulan noocaas aanu ku wada kulannay meesha la yidhaahdo nairobi
وقدمتنا هجاميها حسب جمع عرض كودني حرص على حاج حسن وحوكها لي حالة عبارات كتاعن قبل ذا بريج الصوماليان ومدوين كودن بيجي وقمنا سفر قرمد أو كتاع كلنا يودت كي يدوي ذا أباره ساميين وحنو كصون قرني دعارة عسان صومر عرب بدن بدن وأنا مريم باشرة أو رنتي أنا قولي بكد ذلك إن أنا لام جو كلي راعين ودود كلي راعين إنه كدقنو مية ذا وبحنو haddana meelo badan aanan soo maray ba jira duruufaha dadka kala duwan ee haysta runtii sidii looga jawaabi lahaa muhiim ah ee dadka reer Soomaaliland runtii waxaan jecelahay miyi iyo magaalo in la iskaashado aan cidna la isku riixin yaani cidna gaar loogu riixin lagaana dhigin saami qaybsi laga dhigin sidaan sheegay dadka baahan la address gareeyo dadka baahan la saaro yaani focus kala saaro ama dadka baahan yaani ku talagal ku ahaado la siiyo ahmiyada koobaad la siiyo dadka محمد عمر عبد الله محمد طارق كلسن تي في مقالة هرقيسان.